داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قنبل لكم الفروق سيادو نقطه خوفك اوهو رأيه لا مقالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلب ونعكسن صاحب يال ملك استوى دوني دكا جوكتان كسر وادا قلب تايو برنامج كيني قوان يال كاي غوز غوز كاها وحان كسو غادة دونا قوان يال كينا مانتا رونالدو ما قا عوان كبد دلي مانتا ومحادو بحين ايسا مركا اوضاق هورتو واكع صيحي اوضاق واكع صيحي يو ما قا عيسو مانتا ام بايس كرلهانو كريستيانو صدن ايا شنالدو ان رهنو سابتوا اوضاقو واصدن ايشان شير صدن ايشان قول للي صدن ايشان كل روح عياري هذا وحان سوق هذا دونا كريستيانو يا مانتا لينال ميسي يا رونالدو واحد بدك هذا الشيء قدونا انت اي كوبا دعكت سوق عياريين محي قبسدين محي كسمين كوبا دعكتا قول الشوذا كوب كوذا يا وليبا هدي كريستيانو رونالدو لو يقانو بينالدو يا هدي رونالدو لو يقانو بينالدو او ورنغورو كو راحيستو مي ميسي فضض حي اي شيء كوين كلو وين ايان كسوق هذا دونا مانتا خبر ياكينا ورا صاحب شنو كحسبتا نو سبسكا ورايسياد واش وقت قصتي ساعات كستا معلومات كو دنباي عيارها اوكي واي هي والغضب كان ugu horeeyay maanta baan soo qaadan doonaa le Cristiano Ronaldo horti uumadiisu lama haysan karo sanad ciyaareedkan odagu ciimaamadiisu lama haysan karo Ronaldo waa kacsan yahay sanadkan oo kolay waan arki doonaa sanad ciyaareedka kan odagu warkiisu wuxuu maraya 35 kulan 35 gool oo waa 35 jir wuxuu dhan waa wada 35 bal aanu dhaahno maanta magacaaba aanu ka bedelno ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo magaciisu caawa aan bedelno bal aan magac u bixino ninka kanu ninka warkiisu waa weynade baryahan Ronaldo rigor mel ma ka weynay ka warwaale u iimaanay ka war kaas rigor dhiga ilaa hadan si fadhinaya Ronaldo rigor loo dhigay oo xiligan xun yahay dacaskiga isku dhufsana aniga waan iska baxaa anigu ninkaas rigor ma balloge ya mamallona waa karab rigoridiisu odagu takhasus weyn buu haystaa dhanka tarbajasaaga rigor ma haday timaado oo aan gambar ugu si fadhin ninkaas Ronaldo aniga falan nin falan baan ahayo wad falanta hal lagu yiraado arri Milan waa dad shayaqay AC Milan baryaan umad bayalanaysa baryaha laakiin wax weeyaan siba looga hosbixinaya Inter laba inta lagu fardhiyaya Ibrahimovic sidoo u yimaada Milan horta wallahi ku orod maahan Milan tii lagu ordaay iyo lagu yaa lagu baashaalay ma jirto horta ya laakiin Allah Ibrahimovic iyo todobaadka waxa isku yimaadi ninkii master ma joojiba isku yimaadayo waa laba kibir loo dhalay weeyaan kibirkaba iyaga loo dhalay marka wax weeyaan ciyaar bay ahayd oo laakiin ninkii Ronaldo aha caawa todob ii sanadkan iyo waqtigan iyo xilli kastaaba sanadkan aad u kacsan yahay kullu fadn cund geel odagu wuxuu kacay markii Messi la siiyay Ballon d'Or ka oo loo bixiyay Messi caawana Ronaldo baan magac u bixinayna waxa leenahay Cristiano Sodon iyo Ronaldo ayaa la yiraahdo caawo magac Cristiano Ronaldo caawa aan u bixinay waa ka odagu sanadkan marna ma la jooji karo kullu kasta uu dhalnay war hadda 12 kulan xilliga ayuu odagu gool dhalnay waxaana kaaga daran waa 35 jir 35 gool dhaliyay oo 35 kulan uu ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa wuxuu dhan waa isla wada 35 marka 35 waa 35 jir dadu marka ciyaartu uu gaaro waa laga shakiyay waxa la yiraahdaa warinka waa duqoobay haba la yiraahdaa waba la kacsan yahay odagu marka waxaa la yiri ninkan ninko waxa la yiri kacsanaantiisa ninko yahay xanuunkiisa dhibkiisa tahay reer Messiyo odagan waa kacsan yahay ninkan wuxuu rabaa ninkii idin dilaha ninkan waa sanadkan maleenaya idin dililaha waa kan magaciisu waa isaga oo waa sodoni shanaldo weeyaan ninkan unba idin dili doona isla sanadkan ninkan iska jira ninkan waa kacsiya odag inii gaabnaa bariya wax ma fardhinayo bariyaan odagu fardhis ma hayo 27 darba ayuu gool ku tuuray ciyaari ugu dambeeyay odagu goolkiiba u dhalaaba inkastoo asagu magic yahay saaxir yahay bariyaan odagu shabaq waa soo taabalaayay marka wax odagu wax u maleeyna inuu fardhiyo ya gatefiya laakiin anagdo kolay balse Cristiano haddana mar kale ayuu isbuucan penalty shabaq u dhigay baa lagu leeyahay oo ninka kanu waxa weeyaan rigoorihiisu baan loo dhawaan karin rigoorihiisu waanan loo dhawaan karin hadda ka horba Juventus iyo Real Madrid xilli xun baa rigoor laga dhigay kooxda Real Madrid ma ogtaadigay Juventus laga dhigay Ronaldo rigoor ha qaati ana si baa Maxamed maxaa qabanaa aniga maniga rigoor laga qaban kara mucjisiyaal hadii aan tabka rigoorihiisu lama dhawaan karo ya xala hata xogaa habeen wada hadmi la markii la ciyaari la ciyaariyeen hunguri hata mugalaas leeyahay niyo mar waxaan isri noo ninkan bini aadan la soomaan ya noo ninkan bini aadan soomaan xataa fur marsi karmiyan isri dan rumo adiga wax kale miskiin karmiyan le inta u baxlay dan rumo inta laga dhalay geedka waa waxas wax looba dhawaa kara maahane bal magac Ronaldo aan siina waxa uu yahay maadaam isagoo 35 jir ah 35 gool sanadkan uu meel ligtay 35 kulan uu ciyaaray oo kulamadii iyo goolashii isku mid yihiin iyo macaldaadiisu
كريستيانو صدن يا شانالدو ايان عاو بحنين نايو ماستر صدن شانالدو ايان عاو بحنين واكا ماستر رمجوجي ماركا مقع عيسوس كبارو كريستيانو صدن شانالدو واسكس سعونا بريان اللي سكسو واسكس عيايو بريان هابيك كسحي واسكا نغوك ريا كريستيانو صدن اللي حنو نالدو نغو ريا واسكس سعونا نيكا مجوك سريزا نتكا نيكا مالو سعونا حال حتى اوحا لغايا انو قارو كريستيانو كنتن نالدين ونقول حتى سنة كان والله غيّا أذو كت جون وقارنا وصرت قبل سنة كان إلى أذو السنة لو ما دوا كان سنة كان مرق هذا هو مريا كريستيانو صدني شن نالدو أيو مريا مسرنا متشوجي يا بل سدد كوخار أي واحد قبان رونالدو إن يعني رجارض بايريسته أنا وانا صدحي وحن لا يا براي كورن وتضوات كسرجار وين ملها فارا ملها يا هذا توات كوع الله وريا فار فار نبدا جوفنتوس ميلان أسوأ خط بالله حل الدم بلا فار شك رجار وأم بيجي مركب رونالدو مال رجار قط ما ذو ولا وانا يعني ما فهمي كريس إن كان رونالدو رجار هو أد بقول على الشباب وصاحب ولا يحي أم حي لي رونالدو رجار ما كان حوين يسمع وهذا أفرسه وحاله ولا يحي كنتن بقول كيبا قالش ولا لي رونالدو labada kun iyo labatan ka penalty wayan goolashiisa boqolkiiba konton waa penalty magciisu marka qaar waxaa lagu yiraa Ronaldo ha isagu rigoor uu noo korayay ahay Ronaldo macnuhu ma haa sababta loo dhahay waxay tahay adagu rigooradu aad ba u raadsataa balse anagu waxaan ku sheegayaa ama rigooraha tuurin ninkan ama rigooriyaanu tuurin ama korha ka dhaliyo ninkan waa tagay ninkan sanadka wax laga ma qaban karo balse isagu waxa sababta loo dhahay magciisu Ronaldo Ronaldo sababta loo dhahay waxay tahay penalty guba ba jacel ba iska soo raasaneysa bal fiiri labada kun laataka konton boqolkiiba goolisi waa rigoore tusaale ahaan Ronaldo wuxuu dhaliyay sanadka 2020 ka 8 gool afar ka midna waa rigoore marka waxa weeyaan odagu rigooraha duuba helo lama horjoogsa karayo balse dadku qaar badankiisu waxa isleeyeen Ronaldo asaga rigoor umbu dhali kara mooyaane wax kale ma sameyn karo asaga saas bay jiraan dadka qaar yaa kuwa Barcelona uga qabalay waxa inta badan sida dhaha oo waxay leeyahay mugta walis xariifayaayo oo dadka Messi uga qaba Ronaldo hadii ku xilaar kaas rigoor history rigoor lu gaadgaada halka dadka yaani ma taqaana Ronaldo qabana Messi uun bay ka sheegan isagana laakiin hadii Ronaldo ay rigooridu iska helo u jircan tahay ya bal mid ma ku sheega markan waxa la yiraahdaa hadii dhalinta rigoorada Ronaldo ay u tahay shaqo fudud oo aad ugu fudud yani ma laga qabo ka rigoorku hadii bay Ronaldo shaqadiisu ay rigoor tuurku ay aad u fudud oo badalin karo bal hadii ba aad leedeen rigoor la tuuraye war rigoor uu buu rigooraha uu yahay mid fudud bal aan ku xusiyo maxaa dhacay ciyaarii Copa America markii Messi uu khasaariyay darba jasaagii waddankiisa Copa America ku qaadi lahaa iyadoo xataa Vidal rigooraha laga qabtay haduu rigooraas Messi dhalin lahaa Argentina fursad bay heli lahayd habeenkaasna final Copa America 2016 iyagu ba qaadi lahaa markuu waxa la leeyahay oo dadku qaar ku maadsan waxay leeyihiin hadii Ronaldo ay rigoor la yibo tahay oo shaqo fudud tahay rigooruhu balse ogow dadku qaar ma wada fududa Lionel Messi maasi huwa tiyad au gaydeen ee laga qabtay rigoor uu leeyahay habeenkii Copa America 2016 iyadoo Copa Chile ay rigooradu bilaawday oo Vidal laga qabtay oo uu qabtay gool haya United ninka goolka ugu jira Romero rigoor uu qabtay ayaa Messi soo istaagay markaas buu Messi korka marayay inta ku dhaafno sheekada ku aadan master lama joojiy ya oo aan u bixinay todobaadkan markuu dhaliyay rigoorhii Milan oo uu todobaadkan markale goolasho sii kordhiyay oo uu gaaray 35 gool 35 jir 35 kulan Cristiano 35 Ronaldo waadka kan waxa loo xambaliyay ciyaartoga lagu magacaabo Angel Di Maria ma taqaan ciyaartoga ugu nasiibka badan kubadda cagta waa Angel Di Maria todobaadka wuxuu noqday nin wuxuu noqday 32 jir runtii waa nin qatar badan waqtigiisa Madrid horta aad u khatar badnaa Manchester ayaa wareersay laakiin hadda biish xataa cimad buu ku leeyahay ma rabtay inaad barato ninka ugu nasiibka badan dunidu waa Angel Di Maria sidee buu ku yahay wuxuu kala soo ciyaaray Argentina Lionel Messi wuxuu Real kula ciyaaray Cristiano Ronaldo wuxuu kula ciyaaray PSG Neymar iyo Mbappe laakiin United wuxuu kula ciyaaray wiilka mucjisada ah khatarta badan ee halka sanad aan goolka dhalin xataa Lingard ya miyaanu hayniga kan ninkii ugu nasiibta badnaa abid ee kamaldaariga ninka lagu magacaabo ee warri kale yiraahdo Angel Di Maria
وانيكا ميسي لا سو عياري اي رونالدو لا عياري اي امبابي دي ماريا لا امبابي كف نيكل راد امبابي نيكل راد نيمار لا عياري حتى لا عياري نيكا سيدو ربنا كيشو سيدو راه دير رغول مال دالينيو كرو كرو واسكدا اورديا يا ما تقارنيك كلاعبك و ماجيك لينكاد ماجيك لينكاد مقبله ولو خرنوا معنا قلب قلب كوين ولا عياري بالو ليهي اي لينكاد ماركا انشال والله حمبريني اسبوعان بل مركانا ان ايدي شيغو لبا نين اني يهن ماجيكينتا كوبادا عقتا ماجيكينتا كوبادا عقتا لوو شيغايو وا رونالدو اي لينال ميسي ولا بدا نين aan lagu doodo buuqoodu dhamaanin maalin kasta la isku haysto Messi ayaa fiican Ronaldo ayaa fiican Kambalo wayaan iyo kanu wal isku haysto hortana waxaan ku sheegayaa an Ronaldo iyo Messi labadooda waan taageeraa sababtoo anigu labadooda waa ka dambeeya anigu baan ku mushaadaan ku dhawaacada Ronaldo iyo Messi ma taageeraa baan ku sheegay anigu labadooda ku turay cimamadooda anigu cimamadoodu labadooda garab kuma haysan karo war ma aniga baa diidaya ninkaas lama joojiyaha ah ee habeen kasta goolka fardhinaya war ma anigu ma falanahay hadaan cimamadiisa ninkaas haysanayo waran mu waalan hay ninkan gaaban ee dadka dhan garoonka marayo ee asoo inta soo yaani aadan u wicin ku baasay kubad halka ku dhigayo ee ku dhalinayo no idin kale isaysay dad rabtaan idin kale uma buuqa anuu waxaan ku leeyahay kubada cagtu dadka way jiray kubada cagta Pele Ronaldo oo Luis Nazari Dalimo Maradona waxaasna kubada cagtu way soo mareen anuu laakiin mar walba waxaan jiraa Messi Cristiano labadaas nin ana waxay yihiin waan ogahay labadaas nin konton gool la fardhinayo sanad lixdan gool hal mar la fardhinayo sagaashan gool mar la fardhinayo nina abaa gool gool dhalin rabaa sanad dadkaas ma waxay leedahay ka amus haddii igu dhahdo caawu Messi laaciib ma ahan ana waxaan ku leeyahay xabeeb la iska aad walaalkiyo bis xaq iska aad bis war xaq iska aad habartaas ha wareerin anagana ha wana wareerin walaalow bi cabl badan aanu gudilina buuqna aanu gudilina maalin kasta soo iska bax xaq lagu geeyo lagu daweeyo daawad u baahan tahay ما نفيو ما تيري ورمانيك هل سنة بقول قول اللي ربيا سقاشن قول أميز هل سنة لتيري سقاشن قول واديا هل سنة ملو تيري معنا تون قول لك انت بقول قول كور هل سنة لقول لليو هادات اللي هذا هنين كاس برونو ميقان حبيب الاسجيو لالكيو هادات يقول لي هذا هاي كريستيانو مستر لما تشوتشي لاعب معهن ما نينك ساعدة درت قول كور لليا يا ما نينك هابينك هذو باحنت كوب بحينيا ninka habeenka aad u baahan tahay saddex kuun fardhinaya ninka balantu qaada ku oofin karaya saaxib rag sicir isaa ku hayo kowde hadii baad ugu leedahay ninkaas kristiyaana ah laacib ma ahan labadooda cimamadoodu garab kuma haysan kara anigu bal hadda aan ku sheego aniga iyo adiguba haddaan nahay dadka sportigu waxaan nahay kuwa ugu nasiibka badan kubadda cagta waxaan nahay kuwa ugu nasiibka badan kubada cagta inaad waqtiga kubada cagta labadan ciyaaran aad joogto waxa tahay kuwa ugu nasiibka badan baad ka mid tahay sababtee waa nimanka ciyaaray 1847 kulan isku darkooda labada kulan labada ciyaartay waa nimanka dhaliyay 1416 gool waa nimanka caawiyay 508 gool waa nimanka qaaday 65 koob iyo ka badan waa nimanka qaaday 19 balan door saaxib anigu buuq iyo qajac ma rabo anigu labada cimamadooda ma haysto anigu beelin wax ka anigu beelin ma ku anigu beelin waan ogahay inuu weyn ahaa ee ragii kale soo mar kubada cagtu anigu waxaan ku leeyahay Ronaldo iyo Messi waa labada magic ee kamal daariga waqtigeena ayaa ku leeyahay aniga kan ya nimankaas hadiiba aad la kulantiigo ciyaari anigu waan soo arkay Ronaldo anigu yaro iska yara fodera iska ilmeyn iyo iska hoynaya soo galay kubada asoo dhahay Ronaldo baan ahay anigu yaa mar Ronaldo kale yimaada dhahay runtiina waan qirin Ronaldo asoo kale uba dhaafi hataa iyo ninkan gaadano Messi oo isaga cunug yiriiso dalherna jibiyi iyo jinsi mar ku rumaan jiray asal dalherna yiriiba haraanti jira dakor dhaawaca muray wuxuu jira cunug hal haraanti wax ku leeyahay waan soo arkay labadoodii heer maanta waxay gaareen inay 19 balandoor haystaan labadooda isku darkoodu inay haystaan 65 koob ka badan inay haystaan 508 gool caawina isku darkoodu inay haystaan 1416 gool iska turay ummada labadooday